heerka kubadda cagta waxaa jira ciyaartooyo dhowr ah kuwaasoo daayaraha doonayana in ay hadba kooxaha ay ku riyoodaan ay gaadhaan maalin uun u ciyaaristooda. Horyaalka waddanka Ingiriiska waxaa jooga ciyaartooy ku riyoonayana u ciyaaray Barcelona, balse sida uu markaasi isugaya caajisay waqtigu u dheeraaday, waxaana hadda uu taagan yahay inuu ogolaado dalabka soo uga yimaada meel kale si uu usoo afjaro waqtigu horyaalka Premier League. Warbaahinta waddanka Spain waxay sheegteen xiddiga reer Gabon Pierre-Emerick Aubameyang aanu marna ka fogaan taleefankiisa uu kaliya isugayo wicitaan uga yimaado Barca oo kalsooni uu ku qabay inay dib ugu yeedhaan kadib ah lix bilood oo bandhig heer sare ah uu ku sameeyey Camp Nou. Xagaa uu tagay Pierre-Emerick Aubameyang ka tagay Barcelona uu ku laabtay horyaalka Premier League isagoo saxiixay Chelsea oo wax fursadaasina waday. Kabtankii hore Arsenal waxa kaliya uu doonayay ah inuu ciyaaro Barcelona reeriidiisa, wuxuuna ku kalsooni qabaan ciyaartooydiisa ama ciyaartiisi dib ugu soo noolaan doono si uu markaasi wadan doono bandhigga waqtiga kooban ee kalsoonida kaga kasbaday tagayaasha Barcelona. Agaasimaha kubadda cagta Barcelona ee Matheus Almeida waxa uu go'aansaday inuu kooxda keeno weeraryahan da'yar reer Brazil Atletico Paranaense ee Vitoria oo ay heshiis shaqsi ah la gaareen, sidoo kalena ay kooxaha ama kooxdiisu ay markaasi ka heshiin qiimaha. Arintaa waxa ay ku keentay Pierre in uu albaabada u furo kooxaha horyaalka waddanka Sacuudiga, niyadana ka saaro Barcelona oo uu markaa in badan sugayay. Si kastaba ahaatee, Pierre-Emerick Aubameyang ayaa waxa Barcelona ku diiwaangashan yahay 42 ciyaartooy uu dhaliyay 13 gool, isagoo noqday ciyaartoogii goolasha ugu badan ugu dhaliyay waqtigii ugu koobnahay uu xubno markaasi aan iraade xirnaado garoonka kooxdaasi. Waa garanka kooxdaasi balse xagaaga ay Barcelona ku iibisay 12 milyan oo genih ugu wareegayay naadiga ka dhisan horyaalka Premier League ee London, Chelsea.